labaatan xurmood oo galmudug ka tirsan ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, kaasoo sanad kasta ay qaado wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug. Agaasimayaal, kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada Gurceel, wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug ayaa booqday xarunta iskuulka Al-Maamuun ee degmada Gurceel oo ka mid ah xarumaha maanta lagu galayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Gurceel Xasan Cabdullaahi Warsame ayaa sheegay in xarunta iskuulka Al-Maamuun ee degmada Gurceel ay maanta u fadhiisteen in ka badan 900 oo arday. Guud ahaan xaruntan maanta waxaa imtixaanka ku galaya 918 arday. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka iyo degmada ardaydana aan ugu hambalyeeyo bilaabashada imtixaanka dugsiga dhexe oo ay ugu gudbayaan marxaladda dugsiga dhexe uguna gudbayaan marxaladda dugsiga sare. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si sharaf leh oo nabadgelyo leh inuu noogu soo gabagabeeyo imtixaanka. Gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa wasiirka uga mahadceliyey fursadda uu Gurceel u siiyey in uu ka dahfuro imtixaanka shahaadiga ah, waxaana uu ardayda kula dardaarmay in kaalmaha hore ay ka soo muuqdaan. Waxbarashadu waa wax keli ah ee aan ku gaari karno horumarka. Mudan Mashiir, waa maadsan tahay inaad maanta halkan Gurceel ay fursad u yeelatay inaad adiga xarig furtid maxaa la yiraahdaa imtixaankii 8aadka ay qabanayso wasaaraddu. Annagana insha allahu tacaala mar walba waxaan garab taaganahay wasaaradda waxbarashada inaan dhiirigelino ardada, inaan garab siino inti tabarteen ah ardadana waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan noo ballana dadaal insha allah haddii ilaah yiraahdo imtixaankana guulan in kaga rajaynaynaa insha allah haddii ilaah yiraahdo kaalimaha ugu horreeyaan in ka filaynaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug ayaa sheegay in ardayda ugu badan galmudug ay imtixaanka ku galayaan Gurceel ayna ku xigta magaalada Caabud waaqo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. 3,383 arday oo in ka badan 22 xarumood guud ahaan galmudug ay maanta ardada reer galmudug u fariisanayaan imtixaanka. Runtii waxaa ka shaqaynaysa kaaliyayaal iyo waardiyayaal iyo kormeerayaal ka badan 300 oo qof ka badan ayaa maanta guud ahaan shaqadooda waajibka gudanaysa galmudug. Guul ayay noo tahay ardada reer galmudug 4,000 ee arday ku dhow guul ayaan u rajaynayaa. Waxaa ayadana runtii in la xuso mudan xaruntan maanta aan joogno ama magaaladan aan joogno ee Gurceel ardada ugu badan guud ahaan galmudug oo dhan ayaa imtixaanka ku galaya. Ku dhawaad waa 918 arday ayaa ku galaysa. Magaalada labaad ee kusoo xigtana waa Caabud Waaq. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo in ardaydaas ay mustaqbal wanaagsan ay helaan. Dadka waxaan rajaynaynaa kaalimaha galana inaan dhiirigelin wanaagsan aan u sameyno haddii aan wasaaradda nahay iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan intaba anagoo iskaashanayna. Mar kale iyo mar labaad guul ayaan u rajaynayaa gebi ahaan ardada maanta imtixaanka u fadhiisa. Waa runtii waa meel aan dhihi karno mustaqbal wanaagsan ayaa ifaya tirada intaas la'eg ee arday ah ee maanta imtixaan u fadhiisanaya. Alaale Faarax Xasan, Raadiyo ITV-ga Shabeelle, Gurceel. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1,000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.